محمود شيري قدوميها قبل كسولو مانتا ورباينتا كلها اللي حفيز كيسايا كور بحييها والقلادة حكومة دا سومالي لاندوانان كو دايما قالادة لا سعانود كاسو لغو ترحيلة يددك كسو جادا كونفور قلبات سوماليا لغو نعيلين يددقان ندو دي دين عاكلان وحاو جوابك بحيي هذا الله اي ميرياها مريان مدح كسو جادا سوماليا وكمي دي اي مدحوناها مامولكا كونفور قلبات لفتا قران يسيدو كلابرسابكا قبل كمودوك اي مامولكا بوتلان inaan warbixin kooban ka bixino shaqadii socotay ayaamahan sadu ogtihiin muddo labada bisho wax laga bilaabo waxa gobolka sool iyo degmada laascaanad ka socday arin nabadgelyada gobolka sool iyo degmada laascaanad wax badan laga qabanayo seen wada ognahay muddooyinkii u dambeeyay deegaanadeena ama tobanadii sano u dambeeyay deegaankeena wax ka dhacay arin masiibo ah oo qaran arintaas waxa weeye in dilal qorsheysan oo gaar u ah laascaanad waan cidna la wadaagin shacabweynaha gobolkeena sool iyo ummaduba iyo ummad islaamkaaba aad bay arintaa uga dhiidhiday talooyin fara badan iyo waxa weeye shirar badan iyo wax isweydiin fara badan iyo arrimo badan oo aanu galnay aanu isugu nimid dadweynaha gobolka sool shacabka culimada codkarka odayaasha cid walba deegaan ka tirsan hadday culimo noqoto hadday codkar noqoto hadday odayaal noqoto hadday dhallinyaro noqoto hadday cid kasta noqoto waxaanu talooyin badan baanu isla eegnay runtii talooyinkaasi waxay ka fursan waayeen markii dhinac walba loo eegay in aynu runtii noqoto si dhibaatada lagu soo afjaro nabadgelyada arrintaa dowladda dhexana waa la wadaagnay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waa ku mahadsan yahay guddi heer qaran oo halka usoo diray oo arrintaa inagala shaqeysa ammaan sugista iyo nabadgelyada go-aan runtii wadajir ah oo dowladdu maadaama ay ku khasban tahay shacabkeeda inay aragtidooda fuliso ayaanu ku qaadnay ammaanka marka laga hadlayan ammaanku dad kama dhexeeyo ammaanka wax xaq u leh oo waajib ah oo ilaalintiisa leh dowladda waan arkay runtii dad xasarada ka samaynaya oo ka faa'iideysanaya sida maamulka Puntland oo kale Puntland waxaan u sheegayaa ama sanyare ninka gaalka ay joogay u sheegaya anagu ma layno hadda adigu wad laysaa qofba inta sagwada isugu xidhay baad laysay anagu ma layno mana dilno mana dhibaateyn Soomaaliland waa dal nabadgelyo oo yuma raadkana si fiican ula shaqeysa mana aan layn dhibaatana uma aanan geysan si nabad aan ku saarnay qof la dilayna ma jiro qof la dhibaana ma jiro gurigii orday gurigiina aadan ceeb maaha marka Puntland waxaan leeyahay iyadu xasaradaha ama xinku waa shaqadeeda marka xinkeeda hadduu wax taray waa fiicnaan lahayd bal waxyeelo un idinku hawgeysanina anagu si nabadayn ugu dhaafeen dadkaasi dad walaalahaya bay ahaayeen dhibaatana uma nageysan xaalad amni baana keentay talabaad aan ku xujinay waxa weeye iyadu waxa arkay nin Soomaali Prime Minister ka ah oo ka hadlaya tiisa dareere tukra ku darabale tiisa dareere baa ku tukra ku dara maxamed xuseen roobil waxaan leeyahay waxa kugu ilaaliya gurigaaga shisheeye markaana subxumo meesha Soomaaliland dad walaalaba tihiine dowladda Soomaaliland laba dowlad baan kala nahay mar hore inuu kala goonay waa kala baxnay runtii deris baan nahay dowladaha geeska Afrika ama caalamka ka wadsan nahay marka laba dal oo jaarayna ixtiraam baan isku laana Samir Saciid Bila Bulsha TV la saana. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Tayo waa telesom.